biyihi dhulka yimaadeen dhulkayna kaga soo dhaceen daadad bay noqdeen sideen uga faa'iideysan karnaa oo qaban karnaa intaanay dooxyada iyo badaha ku dhicin walaa waxaan lacag badan qaban aan u baahnayn laakiin waxa u baahan tahay in loo fikro cilmi baaris ballaaran la sameeyo waayo jaamacadaheena iyo institutionka dawladdu ma wada shaqeeyaan dawladdu waa inay amar ku siiso jaamacadaha in waliba labada jaamacadood dawladda ee Camuud iyo jaamacadda Hargeysa research-yada la soo saarayo waa inay ka turjumaan baahida qaranka bilowdna waxa laga cabanaya abaar iyo haraad iyo macluul iyo gaajo laga cabanaya lix biloodna waxa laga cabanaya fatahaad biyood iyo magacooda muxuu ahaa daadad iyo naso caawiyay bacna la soo gaaray dadku una jiray tooxi una qaaday baa laga warramaya maalin walba waxa la sameeyaa MB3123 waxba isma bedelaan hadana istilaalka ween joognaa marka xoola runta inaan isku sheegnaan ilaahno war qarankan halku ka liicaya ceeb maaha marka xaal marka la helo ceebta xog la helo ayuu wax la isku sheegaa wax la qaban karaa laakiin hadana qaladkaygiiba ogeyn on xafiis iska fadhiyo sidee amu wuxuu bedeli kartaa xama bedeli karo marka hadii bii'adii ama environment ki la burburiyo oo xaaluf badan la sameeyo oo carraguur badan imaado oo laaga badan sameysmaan taasi waxay khalqal ku keenaysaa nidaamkii wareega biyaha ee biyuhu marka wareegeen biyuhu way soo dhacayaan togagii bay ka soo rogmanayaan buurihii bay ka soo rogmanayaan baliyadiiba soo ma meeliyoon waxaan ilaahdaa sidu marka dhulku qaabku u sameysan yahay kala duwan ama topographic Soomaaliland waqtigan waxa lagu jiraa waqti roobaad roobabka daayana waxa ka dhashay khasaare kala duwan oo naf iyo maal bale sidoo kale waqtiyada Soomaaliland inta ugu badan cabashada ugu ballaaran ay ka taagan waa biyo yaraan lix biloodna sida caadiga ah waxa daa roobab lixda kalena abaaro ayaa jira oo dadku biyalaan ayay ka cabanayaan hadaba barnaamijkan waxa ay gala qayb galaya Amuun Cali Haybe oo ka socota wasaaradda reer miyiga ee Sharmaarke Cabdi Muuse aqoonyahan ka tirsan jaamacadda Hargeysa injineer Mubaarak Axmed Maxamed asaguna aqoonyahan ka mid ah injineerada Soomaaliland Cabdiqani Yuusuf Cabdi Galayd ka tirsan wasaaradda beeraha ee waxa isagu raa dhinacay ugu soo xiga Cabdi Salaam Maxamed Muuse oo ah aqoonyahan jaamacadaha wax ka dhiga ahna xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Ucud ugu horeyn Cabdiqani Galayd ayaynu ka bilaabaynaa oo ah agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha ugu horeyn Soomaaliland sanadku 2012 bilood uu ka kooban yahay inta badan sida caadada 6 biloodna roobabaad ah oo waqtigan ay taaganay hadda oo kale ah oo khasaare naf iyo maal bale geysta inta kalena abaar iyo biyo la'aan ba deegaanada kala duwan ee Soomaaliland laga cabanaya meelo kamid ayo roob gudaya ayaa haddana laga qeylinaya biyo la'aan sidee la isu waafajin karaa roobab kan badan ee da'aya iyo biyo la'aanta Soomaaliland ka jirta soo dhow waan dhawahay mar labaad aad iyo aad baa mahadsan tihiin waa run roobka sanadka oo dhan waxaanu helaa laba xilli oo waaweyn waa xilliga gugi iyo xilliga dayrti sidoo kale waxaanu helaa laba xilli oo yaryar oo karan loo yaqaano inta badan ka da'da gobolada galbeedka Soomaaliland halka dayrtuna ay u badan tahay gobolada bariga Soomaaliland gugu isagu wuxuu ka dhaxayaa dhamaan gobolada Soomaaliland oo dhan waxaa xafreeya xilliga kale ee la yiraahdo xayska oo inta badan ka da'da gubanka ama xeebaha jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca roobka markaynu eegno wuu kala qaybsan yahay sida Soomaaliland roobka u helo marka xilliyada kala duwan loo eego xajmi ahaan waxa ugu roob badan dhulka buuraleyda ah ama dhulka goliska loo yaqaano runtii xogta aanu waddanka hayna ama aanu la soconay macluumaadka aanu ururinayna hadda iyo marka tii ka horeysay ee dagaalka ka horeysayba loo raaco xogta aanu hayno waxa ugu badan dhulka goliska Soomaaliland ugu roob badan marka laga soo bilaabo buuraha Calmadow ee Sanaagbari ilaa iyo marka wax weeyaan Qulujeed silsiladda golis dhulka teedsan ama deegaanada xagga gubanka ha u jeedaan ama xagga ogada ha u jeedaan dhulkaas ugu roob badan waxaa hela roob dhan sanadka oo dhan 500 ilaa 600 oo milimitir oo biyo ah ayaa beeriya dhulka ka da'a juqraafi ahaan Soomaaliland dhulka labaad ee Soomaaliland roobku ka da'a waxa weyn waa dhulka loo yaqaan hawdka hawdku wuxuu ka bilaabmaa deegaanka Alay Baday meel la yiraahdo Qadowga ilaa iyo gobolka Sool dhulka hawdka ah ee goliska ka rogan gobolka Soole saraari ku jirto qayb ka mid ah marad jeex iyo gobolka Hawd iyo gobolka Daad Maroor dhamma ay ku jiraan waxaa hela roob 400 ilaa 450 milimitir sanadkiiba roob dhan ayaa runtii waxa weeyaan hela waxa laga yaabaa dhinaca xagga gubanka roobku ku kala qaybsan yahay gubanka wuxuu si kala baxaa laba qaybood dhulka
coastal line ama dhulka xeebta teedsan sida magaalooyinka Mayd, Sayla, Berbera, Lughaya, Bulahar magaalooyinkaas oo kale dhulka xeebta teedsan waxa hela in roob 150 ilaa 100 mm sanadkii oo dhan ah waxa laga yaabaa 2 ama 3 4 jeer inta badan kama badoo magaalooyinkaas waxa jira dhul u dhaxeeya marka dhulka goliska ah iyo dhulka buuraleyda ah ee Soomaaliland dhulka wax loo yaqaan guban baa loo yaqaan adayn waxa way rutii wadadan xagga ka dhaqaaqan oo kale iminka magaalada Abdaal waxa ka laga bilaabo ilaa ay xabaalo tumaalood ama berber marka lagu dhow yahay dhulkaas waxa hela in roob 300 mm sanadkii roob dhan ayaa hela marka markaynu aragno runtii roobka inta leeg ee wadankeenu helo waxaanu isweydiin karnaa maxaa laga qabsaday maxaa se laga soo baxaa maadaama xajmiga aynu hayno waa su'aal cid kaliya u taala maaha waa su'aal dhamaanteen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan haday public tahay iyo hadii ay dawladda tahayba sanadkii maadaama aynu intaas roob helo wadamada dunida ugu wax soo saarka badan imika Tunis baan soo qaadan karnaa ama Israa'iil oo kale 150 mm bay sanadkii helaan Tunis hadana Yurub baa la geeyaa vegetables ama khudaarta ay beerto inagana wadankeena waxaad arkaysaa roob biyo maanta inagu daaya hadda xilligan aynu ku jirno roobka ay Hargeysa heshaa inta badan wax leeyahay waa 500 mm bishii March oo kaliya hadda 2023 roobka Hargeysa iyo Awdal iyo qaybo kamid oo gobolka Saaxil roobka ka daay wuxuu kor u dhaafay 250 mm roobka waxba kama ina faa'iideysan waxaaba laga yaabaa buurta gacalibaa xoo kale imika dhowr iyo 10kii bisha waxa ka daay hal maalin iyo deegaanka laasada cawo oo kale waxa ka daay roob 115 mm oo roob ayaa hal maalin daay waxaanu ka faa'iido way iska yartahay khasaarihiisa baan laakiin arkayna wuxuu naga dumiyay bulshada cusbaa ee dawladdu ino marinaysay biyaha halka ka soo dhacay ee deegaanka ka soo rogmaday ayaa bulshada dumiyay galbeedka Soomaaliland markan uu kacno een taysa oo kale eeriyada ku dhow ama banka wajale eeriyadooda kale roob 200 ilaa 250 mm ba helay iyagana marka waxaanu arkayna runtii de roobka inta leeg waxaanu isweydiineynaa een dadkeenu waxa laga qabsado ayaa yar balse waa barnaamij u yaala een dadka dawladda iyo qaranka oo dhan si aan biyaha u qabsan lahayn ee dhilca sektorada kala duwan ay markaa wax weyn aan uga faa'iideysan lahayn aad iyo aad ba maasan tahay amun igu dhib amun agaasima waxeed ba tahay ama mas'uul ka tirsan wasaaradda reermiiga waaxdii reermiiga si jooga bal warbixinta deegaanka aadna ka hayso oo horayna horta ku soo dhaw horta walaal aad iyo aad ba maasan tihiin aan waxa ka socda wasaaradda reermiiga reermiina waa nahay background-kaygii horena reermiiga waa ahaa oo suudaana een dadkeena reer miyiga ee walaalo horta roobkii dadkeena reer miyigu waa laba nooc uun ama waa xoolo dhaqato beerali ama waa xoolo dhaqato iyo in beerali bayuura ah marka dadkeena waxaad moodaa dadka xoolo dhaqatada ah waxay u socdaan waa inay helaan baadiyo biyo maadaama dadkeena baadiyo biyo raadinayaan waxay soconayaan intaas oo kilometer sidii biyo u helaan waxaan maqlaysaa 5 geedi 10 geedi baan adeer guunabay kugu oonayaan odayaasha reer miyigi anagoo biyo baad raadinayna naafkii iyo yagii boo isla isku dul dhinteen dul daaqsimeedaneedana Soomaaliland markii dawladdii hore Soomaaliya ayn wada ahayn inaga ina soo wada raaceen inta Puntland raacday mooyaane 27 dul daaqsimeed ayay gaarayaan dul daaqsimeed ee wadankeenu leeyahay hadda 27 ka dul daaqsimeed inta galiya ee xogtooda lahay waa 15 16kii baa waxaan sameeyay daraasad lagu ogaanayo xaaladda dul daaqsimeedka wadanku fashteefkiisu siduu yahay ma uu baabayo dee waa dhul galiye ka go'een oo dee daadadkii wada qaadeen oo boholo noqday mise waa dhul caadi ah marka 15kii aanu soo assessment garaynay 4 kamid ah SDF ba gacan naga siisay mashruuc SDF pan 14kii ilaa 17kii ka shaqeynayni waxay noqdeen 4tii grazer reserve waqtiga ka shaqeynay 4tii lagu baxsaday waqtigii abaaraha xunin ugu dhaceen khaasatan markay tog dheer tahay aruri iyo tuuyo banka tuuyo meesha la yiraahdo marka waxa dareemi kartaa inaynu hadii aynu dhulkeena biyaha qabsano oo inu dadkeena xoolo dhaqatada dhulka u qabano oo biyaha loo qabto inay dadkeena reer miyiga ka raysan lahaayeen safar kan dheer intay Soomaaliland ka dhaqaaqaan ay Itoobiya galeen dhibaato kale iyo tuuyo maxaa laga qabtay waxa laga qabtay biyo qabtay maano iyo ciidan teen laag warbixinta een mid waxaan ka qabanay een aruri waxaan ka qabanay
إلا يو لينير متر بانكو قرنية لح بقولي سداد بقولي لحثن لينير متر بانك قبناي سداد بقولي لحثن مليون متر بيهيد أروري لكن توي وي كيرين مركا كانوا قبناي تي توي أي أد وفعناتي because contractor كيو سعدية سعدية بنها ونحن كان أدو قومي هاد علينا يو أيا قيبو إنكا قادتي ودتك كوميونيتيكا أي أدو إنكوريج كريساي مركا تي بدنايد أن واحد بدنك قبناي وسارة دبير أن حنا نده حالونا واتن يدو هولدين قرون كاستماي ساي هالك حالة حالونا فقاينا يو أنا قونا قيب تكلان كشقين وكان ديغان كي رنمي جيس كوچرناي مركا حالكي توينا واحد كشقين ساي contractor بانسيناي أنا قو كليا كشقين وكو ديغان كي يرمي جيس كوچرناي بعيد إما كده ديجان كون كتبوا مركّع دور تقسيمات كي كشقينا يعني سنة كان يبرك ومرك ما حيو مركّع واحد دريمي سهدين عيدية بيها لقبته إنه واحد بدني إسبدلي يعني خبير ديجان بتهاي باهين تلاك بالواقع با وقت كان هذا اللي تاجي هاي إنه خسارة الروابط أركينه إن له حل ورتا بيرانتي ما أنتي نحيس تينو إن وحويا و وحنا وحلي هذا و وح فيزيكال أسبق أما و دروفو دولايت أي بيرانتين كوي مادين وحنا وحلوا دروفو وحي كوي مادين دقالي أو تمرا ينو كيغا فايديسونا أما ينو كو قبسنو أيينا نهيسنا أما ويارتي تمرتين وحنا ودروفو ديغانو وإيكولوجيكال تشينسك دعايا أما اسكو حنانك أما اسكو دولكو سيو اسكو ميسامي يهي هدي لفرقيل يولف تيجي سامي وين بكو يالي تسالي يربان كسيني biyahan waxay maran markay roobku do'o ay biyo soo dhacaan waxay maran cycle bay maran meelba meelba deeway socdaan oo cycle bay maran ilaa ay ka gaarayaan dhulka hoostiisa ay ka galayaan oo dabadeedna ay halka ay de ku hagaaniga magrad marka hadii biyaadi ama environment ki la burburiyo oo xaaluf badan la sameeyo oo arreguur badan imaado oo laaga badan sameysmaan taasi waxay khalqal ku keenaysaa nidaamkii wareega biya biyo markaa wareegay biyo way soo dhacayaan toogagii bay ka soo rogmanayaan buurihii bay ka soo rogmanayaan baliyadiiba sooma meeliyoon waxaan ilaahay sidoo markaa dhulku qaabku u sameysan yahay kala duwan ama topographic dhulku kala duwan laakiin si haddana si customer ka socdaan waxay ku dambeeyaan biyo dhulku may ku dambeeyaan oo ay dhulku may ku dambeeyaan si kasta dhulka uu kala sareeyo guban oogo wakiimkaaga si weyn u sharxay ecologically iyo physically uu kala duwanaan kara dhulka qaar waa buuraley dhulka qaar waa guban dhul qaar waa dhul hawda laakiin se wax weeyaan nidaamka biyo dhaca ama biyo soo dhacayaan iyo wareega biyuhu kulli wax weeyaan waxa ku dambeynayaan dhulka hadaba hadii faragelin lagu sameeyo biyada ama environment ka oo xaaluf badan la sameeyo oo nidaamkii dhulku ku miisaankii dhulka maxaan idhaahdaa in meel laga gado mesela tusaale ahaan deegaan deegaanin waxa kamida in la sameeyo xaaluf ku taakumada in dul magaratay in ay soo qabale deegaameeyo dul biya mareen oo kale waxa kala kamida buurahan liftigeed imi ka wadin kaarka buuro badan wax lagu qoda jir oo macdan laga labuxo qaar dhagaxan laga gurad arkaysa buurtiyo liftigeed sooma halay biyo badan ka soo dhici jireen waxa laga yaabaa in lagu soo durko dooxyadii baa lagu soo durkaya beera laga aqsameenaya togogi magana waxyaabaha soo dhan waxay faragelinayaan nidaamki biyahani markay soo dhacaan waxay ay u baahan yihiin inay space ku filan ay helaan soo dadkaasi biyaha soo maro dhinac kasta marka biyihi laga ciiriiriyo taas waxa keenaysa in xawliga uu kordho inay marka carruur marka sameeyaan markasta biyaha xawliga uu kordho waa markasta carruur sameeynaan waayo xawliga biyuhu waxay ku kordhayaan marka lagu ciiriiriyo in goobihi biyahani mari jiraan ama dooxyada ama togogay mari jiraan oo ama la beero laga sameysto xagamiga kale beero aad lagu sameeyo magaaladeena dewaal la deegaamay guriya laga sameeyay way ku soo noqonayaa buurihiisa kamid ayaga naftigooda oo yaduna oo imika aad rabeen hoosta ku adkeeyo buuro dhagax laga gururnaa oo aan lagu aan la moogerin buurta dhagax buurtu waxa weyn waa resource la wada leeyahay shakhsi contractor intu soo qaato dabadeena oo buurti waxa weeyaan macdan ka guro dhagaxan ka guro dabadeena ama uu gurihi lagu dhiso ama waa in waa ris waa in loola dhaqmaa buurta as a resource khayra li wadalay laakiin wax ilaahay meesha dhigayo wax weeyaan deeki fulaana wax ka helayo oo dhagaxna ma macdan kale maray wax ka hel marka ayaga laftooda di faragelin lagu sameeyo wax isaameen ku yeelan nidaamkii wareega biyaha iyo waxyaabaha ka faa'iideysta aan engineer Mawarig soo dhawow baahida biyooda ee Soomaaliland ka jirta iyo roobabkan badan ee da'aya khasaaraha geysanaya sidee baa la soo waafajin kara kama faa'iideysina biyaha
مركب واحد هركي سعرته مركب وهاري سبعين رول كيد ولا نمو وماشي كم قيها بعد مركب وهرت الدريمي سه عدة المسؤوليات وقبضنا هيسا هيدي هنا هنا محوها هاي مسحيل سك سعرته دولة هاي على وسيلة وقت هاي بمعنى الدنيا ذو ترد كأقوين في إسكرانة سه وحاولين وكلام تشينج كوي كلام تشينج كوي حنا قضي فكتر وين أم بابا محوها هاي النبر وين وأدون كمان تسامي وين كوي شيء عفمت كودي بو سامي كوي شيء عفمت كي أدون كا محوها هاي ديجان كي بو سامي كوي شيء أبارة هم بو سامي كوي شيء مركاتو سالهان وكله الريبورت ده لصوص هاري هو هاي هاي ده عالم جاي صوص هاري يوم حشيجي يعني عارف ما تقول كله إن كلام تشينج هو آد وسامي حليهن هو ها نمبر سجال بقول يسود المليون قاري أولك ما يبقول كيف الله بيو طبعا ببليش كده دونك أيو عارف ما تقول سامي كلام تشينج هو إسبدل كعملاضو ويا إسبدل كعملاضو وهالك قدام بيسين وكسر كسر عدوانه بيهنا كشكل نعوى مركع عفمات كيساسو سامي بقول كيف الله بيتهم ببليش كادو كنول أيو دبته وينو جيستي and بقول كيف بتبنا بتشت كيو ده أي سيد عفمات ونكسن قدر يلاين جوه اللاين هيكو بحيان مركع واحد كتو بقول مليون بالليل هي أوقف أي قلي دوانه بفرتين النقدان إيشير سببتنا إتهاي سبدل كلام إملا ده عي حنود سبب كلام تشينج كم سبدل كلام إملا ده مرور بكر دلنا يا سيدو كله وحلا سادلنا يا لبكون يصدن كلا لبكون يكنتن كا إيجير سنة كستة إن تد كلو لب بقول أكون إلا لب بقول يكتكون تد كلو إن أيوه لمن دونان حنودا هو هاي كلام لا يكلام تشينج مركب كلام تشينج هو سيا هرام سو شيء وترد كوجين ما أنت ابن آدم وواجهه يعني. بعقبه ده هو هنا. هاي واجهه يعني. كاسوا قدم كوكبات. هذا كلام ده حوي يعني كلام تشينج كو. نوشا كود أهان ميل كسرس يبو سامينه. تاسوا عفمات كي. تصالحانه كله رول كي يو سيدا يامو كشكيني سي. يديجان كا. سكالو سامينه. أو تصالحانه كله. ده أبارة هني وحي سامين كوي يعني. سكتر كي أغريكتشر كا كله. أي كوي يعني سامين. Food production kira yerana ya, mohai soil fertility bu ayu dibatu kukene ya. Hadi wu hasil na dah, nama kerja mana dah desert expansion pada ayu luk hadi halfu kuda. Wu hafiz ya inu luk wu dah desert nolo. At the end, mereka hutan bayi sana tasyuh kene sadat ku ini ay mohai mereka dah luk sahara ku nolo biye kuayan, ibad kuayan, ini dat ku guran, mohai muhajirin ay nolan. مرکا کلام چینج کوساز ایو ایدانا او سامین یاد دیگه که هوایی سامین تاسو کویان لیا قدم کس دهان و حویان این نگاهی نخوسین یا وحویان عاوق حالی نوا و بیه یو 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 من عریمه هسوی هر تمرکز لگه حالی یو ترود کو حالی راه دو ترود کو پرلونگد درای پیریود وی و حلی دهرادی و کد شی واتر شورتیج بیرام بک ای کدالت مرکز سال آورن یا هوایی روندی آبار بچرته. علاوه ریبود دادن وجودن بیی این مکسب به حیو حی اینا عضاین یان بیه ایو روندی اسکالسیتی که دنیا دستور و چه ایسکو صعدا این مل آد و درن روندی ای مرایسه. و حالا یه حی لح بقول یا دوری لح دن این کدرو مليون بقول يصدق حلقة مليون أوقف أيان أكسسو هايسن إن أي هلان كلين أم بوت والووتر أول ما هايستان بيان نظيفة هلان ها أكسسو مالا إني قادان بيان نظيفة واستعمالك هرايان والليح بقول يصدق حلقة مليون وحكو دوي ونبر آدو بدن وفقر آدو بدن روتي وليبا تاسيوا واح سيكر ريو محو هاي دا ساداش مركلا سادالني للي هاي ونبر كاسي آدو سيكر ريو سيدو كلا أن أيادونا لبا دبی تدبا امبا 2.7 بیلیون ایا ایسوع چیف دان تا لبا کنی یه صدنا که ایلا لبا کنی یه کنتر که یه وحی کدام بیا وحیسوع چیف دان تا شورتیش آف واتر این بیل آنی ای رونتی ای کرد عضو مرکب بیها دلش لگه حالا یه لشیع یه وحییان و بیا فیلیبل آ و یوسبل آ و بیا لسنال کرایو لاهلی کرایو و وحی لقنه هی د مرکب بیها لا لفان قرن يلا جاهد ليو 97% وبيو
ملاحظون الاستعمال كرهين 3% بس هو 3% كائن فريش ووتر كاهي و 1% تو كلا و برافيد ويان 1% تيجا 0.007 أيام هو هاي أه بيل هيل كرايو فريش أه إن جنرال بيو هو دمر كلا كلا قيبنا يلقاه الله يو بيو سيرفيس ووتر لاي لاحظو يو بيو جراوند ووتر أه بيا هتول خد dul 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 heha way socda ee kasoo bilaabmay rinka biyahaasi waxa weeyaan waa surface water baa la yiraahdaa wixii surface water ka kasoo dhulka infiltration hoos ugu dhaadhece dhulka hoos galana waa ground water marka runtii horta climate change iyo arrimaha badan ee deegaanka iyo biyaha saameynaya siyaasada adduunka maanta ee looga hadlaya Soomaaliland sida uu sheegay agaasima galeed nambarka biyahan hela amba waxa filaya anu wali in 400 ila 600 500 way kala duwantay waxa ku kala duwantay location iska laakiin ila 400 600 ba maximum sidaan aan reportada ka helayo aynu helnaa waa biyo aad u badan laakiin tii nasiib darro kama faa'iideysano oo abaaro badan baynu ayaynu adeen way waynu imanaa marka sababaha keenay in ka faa'iideysan wayno basbaas aan ku soo dhaweeyo waa sidee xal loogu heli karaa cabashada biyaha ee 66 ah 6 biloodna waxa laga cabanaya abaar iyo haraad iyo macluul iyo gaajo laga cabanaya 6 biloodna waxa laga cabanaya fatahaad biyood iyo magacood muxuu ahaa daadad iyo nasoo caawiya bacna la soo gaaray daadku una jiray dooxii uu na qaaday baa laga warabaya kulka waxaan doonayaa wax Soomaalidu waxay tiraahdaa in mililka korkiisa hadii la dhayo baa lay dhahdaa nambarku ma doowo marnaba waxa muhiim ah qodobka focal point ka ah inaynu u gudubno ah war horta mas'uuliyadeeda yaa leh biyahan iyo qabashadooda iyo ka shaqeyntooda iyo wixeeda sharciigu weyn kala saaray oo waxaynu leedahay dastuur ina kala hagaya iyo xeerar ina kala hagaya iyo qodobayna kala hagaya baynu leenahay kolka waxaan ugu horeeyay aan doonayaa in mas'uuliyadaasi waxay saaran tahay oo waajib ay ku tahay hadba xukuumadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee xilka haysa waliba waxay waajib ku sii tahay wasaaradda khayraadka biyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku tahay ay waajib ku noqonaysa laakiin biyaha marka laga waramayo biyo wash noloshii waa biyihi meelo badan bay galaan oo overlap buu sameynaya barka qaar kood xeerarkeenu iyo biyo waxay hoos geli karaan ama ay doonanayaan mar walba maxay ama ay la wadaagayaan oo wasaarada badan bay la sameynayaan waxa kamida wasaarada deegaanka oo kale oo inantana maalmi kii nagala joogto wasaarada reer miyiga kamida waxa kamida wasaarada beeraha kamida dhamaantood iyaguna waxay ku shaqeynayaan ay u baahan yihiin maxay waa biyo hadaba muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan war mas'uuliyadan biyahan qulqulaya yaala in qabto oo la joojiyo inaan ka jawaaban doonayo xeerka kala anoo eegaya ama raacaya xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madax bannaan xeer nambar 4/2015 qodobkiisa 3-aad faqradiisa 1-3 iyo 12-aad waxay si cad u siinaysaa mas'uuliyadda biyahaasi iyo qabashadooda waxay siinaysaa wasaaradda khayraadka biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ay ku caddahay xeerka qodobkiisa 3-aad faqradiisa 1-aad ay ku caddahay wasaaradda biyaha waxa waajibaadkeeda ka mid ah ka faa'iideynta khayraadka biyaha dalka waana biyaha maanta qulqulaya ee Cabdiqani uu noo sheegay iyo walaalkeen uu noo sheegay uu yiri way ku kala duwan yihiin deegaan ahaan biyaha la helay laakiin biyihii ugu badnaaya maximum ee Soomaaliya waxa weeye 115 mm ilaa iyo 250 mm biyo yar maaha waa biyaha aynu arkayno cabashada taagan iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka waana biyaha la doonayo in looga faa'iideeyo dadkuna ay ku badbaadi lahaayeen xilliyada adag qodobka labaad faqrada labaad ee qodobka 3-aad ee xeerka kala xadeynta isagu wuxuu sheegayaa qeexida siyaasadda xukuumadda ee biyaha qaranka waxa mas'uuliyadooda koowaad leh wasaaradda khayraadka biyaha iyadana meel weli lagu dejiyay siyaasadii biyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu hadalayo weli mayna arag sidoo kale qodobka 3-aad waxay sheegaysaa inay xaqiijiso in qof kasta oo muwaadinihi uu helo biyo nadiif ah oo ku filan qof kasta oo muwaadin waa inuu helo biyo nadiif ah oo ku filan sidoo kale qodobka waxaan u dambeysiinayaa oo mas'uuliyadda qodobka isku soo duubaya waa qodobka 12-aad ee faqrada waxa weeye qodobka 3-aad xeerka kala xadeynta nidaamka dawladda faqradiisa 12-aad iyaduna waxay sheegaysaa saameynta biyo xireenno si looga faa'iideysto qulqulka biyaha ee badda ku darsama sanad kasta waxa mas'uuliyadda qaadaya wasaaradda khayraadka biyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sadaradeed
وانو يمن دونا تلادان بحينا يو حالك اين اوتغنو انجنر محا حالة بيكولاتا سيديبا لوغا فايدي سنكرا خيراتك بيه بسم الله الرحمن الرحيم ارت دودي وانجي حالكو انو لبار رنبان حالكو واركا ادنا وانو سوكو بيه رنتي مدي واتكو والي هورت الدولد نمدو من اي شاقيسو وعيدة مسؤوليادا اسكالة اي سي نيشن هورا انتو فكرتو دباتنا and saameen tab ween ee dunida ka dhacaysay runtii ay ka qayb qaadato marka dawladnimada roolkeedu inuu shaqeeyo oo wasaaradaha hawshan de ku la xiriira wasaaradda biyaha wasaaradda deegaanka waxa hor inta isku yimaadaan in ila wad disaster bayna haysta in hawshan iyo disaster kaina haysta si sustainable ay u gaarna insha Allah oo maalin walba deynay abaar inuu soo noqoto ma aha inagoo biyaha inta laga roobka inta laga helin marka taasi waa number 1 dowladnimada hadii ay shaqeyn weydo oo dir rolkeedu meesha ka baxo dadku runtii waxa ma qabsan kareen way yartay waxa qabsadaan taasi marka uu qodob koowaad in soo jeedin laha qodobka labaadna waxa weeyaan calaaw sidii aan war dooda intii hore aan ku sheegay waxa jirta dunyadu dhibaatoon way soo aragtay abaar way aragtay biyo roob iyo daadad qaata way aragtay laakiin tii waxay la yimaadeen hal abuur bay la yimaadeen ay kaga baxaan dhibaatoon marka waxaan ilaahay hadii aynaan initiative cusub aynaan la iman karayn war at least bal waxa jiray adduunyada maanta ay isticmaashay biyo roob ko kale ay ku qabatay bal in soo dheegano tusaalan marka ku sheegaya maanta system technology cusub oo adduunka ka shaqeysa oo successful ah ayaan runtii islaayahay Soomaalana oo ka shaqeyn kareysa waxa weyn rain water harvesting system kale ilaahda agaasimaha iyo kulliida professor ku way aad buu garanayaan waa qaab biyaha lagu qabanayo oo intaas oo nooc kale leh wadan walba deegaankiisa wixii ay ku kordhisanayaan marka systemkaasi biyaha roobka ka imanaya runtii waa biyo lagu badbaadin karo oo lagu collection lagu sameyn karo lagu safe garden karo xataa wax la yiraahdo biyahaasi ama systemkaasi wuxuu faa'iido u noqonaya hadhow toole in biyaha underground water ka level kooda ilaaliyo oo badbaadiyo marka laba qaab runtii imika rainwater harvesting technology ba jira oo laba qaab loo isticmaalo mid ba inaga wali aad inoo la xiriira mid waxa weeyaan in biyihi lagu qabto meelaha roof areas ka salaahan kale guriga aan joogno biyaha dusha kaga soo dhacay in muxuu hayay barta lagu qabto oo halka laga soo dhaara gareeyo dabeytana storage reservoirs biyihi lagu hago oo lagu qaydiyo taasi waa qodob inaga taasi inta badan ma isticmaalo biyuhu guriyeena way ka wada baxaan oo the roof ka inta ku qabna aad bay u yartahay laakiin waxa jirta qodob labaad oo ah run off harvesting batch raysaguna biyihi dhulka yimaadeen dhulkayna kaga soo dhaceen daadad bay noqdeen sideen uga faa'iideysan karnaa oo qaban karnaa intaanay dooxyada iyo badaha ku dhicin taas ha inaga aad runtii inoo la taaluqaysa marka ayadana in laga fikiro sidii aan u qabsan lahayn tusaale ahaan oo kale biyihiinu ama buuraha ka soo dhacaan biyo badan oo buuraha ka soo dhaca jira amma meelaha ka soo dhacaan weynu garan karnaa imiko agaasimo wuxuu duwa ka inoo sheegino sharaxay ha halkay biyo ka imaadaan dooxyada halkay ka imaadaan marka biyaha in system loo sameeyo cid dooxyada salaahan ku lagu leexin karayo weeliska qaar muxuu hayaa loo sameeyo karayo storage iyo tankis oo muxuu inta la soo dhaar gareeyo biyihi direction loo soo sameeyo dabeytana reservoirada underground ka loo qoday ay biyihi ku dhacaan oo si qaab noocaas ah loo keydiyo adu runtii hadii la iskaga imaado oo dawladnimada iyo aqoonyahanka iyo injineerada iyo dadka biyaha maanta la taaluqay iskaga imaadaan waxaan isleeyahay Soomaaliland dawladda ka bixi karaysa dhibaatoodan laakiin waa marka dadqaan jiro ee dawladana dhab ay ka tahay cidii rool kan leh ay yaani arinkan aad noo dareensan tahay doonaysana in ummadu ay ka baxdo dhibaatoodan wasaaradda biyaha waan involve baan ku ahay muddo badan mushkiladaha waaweyn ee de wasaaradda aad ku arkayso iyo systemka meesha ka jira xataa mararka qaar dhaato sax ah oo aad wax lagu saadaaliyo ka heli karmaysid imi kuma aragnay dooxyadan cusub ee ID State DB wall waxyaabaha ku dhacay waxa weeyaan waxaan anigu isleeyahay oo aaminsanahay waliba asan jeer ahaan lama calculate gareyn oo lama xisaabin volume-ka biyaha intan soo maraya xadiga intan soo maraya waayo waxa la eegaa sanadadii u dambeeyay biyihii day ama biyo halkan soo maray xadigoodu intuu leeka dhararkoodu intuu leeka waxa soo dhanba la qiimeeyaa marka hadii aanay dhaatada si jirno institutionada dhaatada aanay haynin
محل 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 لراعي يلو حلو جلسان جراني مركا أنا وحال كوحان كسو كوبي أنا وحويا إن إن ما أنت لقى فكره ري واتها فسن رب أهل الله سميو هديك لا على وين سكرين ما دونا إن شاء الله هو ذاك دونها أيوة بريت ولا أبار هتان قلش شكله قاري قاري صار يو واتر تراكن يه هيدل إذا هن صار عوية مستلم الشريعة إذا إنت قعدت هو هيسو هيدو إذا قعدت هو هيسا إن هيدو هو كم ترشي مكرين يعني باهيها إنه سر رسمية أنا بس متى وقعنا، مكان واحد كوسو قبل قبيني يوم إن هو هاي الدولة نمدو سيدا عندما أو نبقى أيوش قيسو أو هول قشو، إن طالبان دا إن تكنولوجيا دا عصبيرهم وتحافظين كه ما أنت الدنيا ده استعماله سو، إن أيدنا بلين شابينو سينو قفاي سينو بيهاس. أدرى ما سنتهاي أمون بن كوسو دوين. حلا حل كوكو بعذر تريزيت مجرو. بيان حتى دادت كل مرة يا ما قررنا إنه أنتي جيهم مركا هادان ريسيرش لصبين أن عمل بارس لو سمين قرن كوردن أو كم بيضايسن أنا لورن هرت بالبيها إنه هلا وانتي إلك إمك إلى إثيوبيا كذا قبل كتيري كان تغني لو بديت كوني الحين طبعاً كي وإيش كلامي مطبعين إنه هاي بتبتي وبر اللي ده بر اللي ده كنوا ليهن لكن بيها يقبض صدان تذكر كم من تيجي هنا قف ولا هو إنه كوبي لاتن عشوا فلنتير قرايو إنه بي إماشا سمايو لسميني بي قبتينا ده بوجود برد تشي ده سبيا هاي سبير كوغا لاردمو كومي لاتن قعشو مركو سمايو والا رجستر قرينيا ودولة ديبا ويمانيسا وزارة دي بيها وزارة دي ديغان كو حيارنا وضا صعدا وحلقو قرية كاش فور ويك ولا وحان لعق بدن قبن آن وباحنين لكن وحاو باحن تاين لو فكرة علمي بارس بلارنا لسمايو وايو جامع ذهينا يو انستيتوشن كدولة دمو وضا شقيا دولة دوا إن أمر قصي سجها مع بها إن دولي بلبات شامع دولة عمود يجامع ده رقيسة رساشيد الله صار ساري وإني كتر جمان باهذا قرنك ما لنتي وهو رئيسين شامع ده رق عمود بن سوا عسوني مر كان أنا قيس استراتيجيته يوح برشة لفتر كذا وزارة دم بيرو لفتر كذا وحلا ذا قيب إنستيتيوش رساش وزارة دم بيها لفتر كذا وحلا ذا قيب محد كبيها مر كان حضان قعمل ليس وذا قبصن إيه ظهرت ووضع لنا لكن خاصة دعيت بإيمان ديت وتهيود دي وسارد بإيمان ديت كتو دي دستور كقرن كسيو حير لمبر لك كو مجاعون لكن مر كتال جي مادو ولا للريسيرش ودن كين متشرو هذا ما أنت حق وباهتو قرن كسومال أنت الحق كسولي سويرت مر كان حضينا قرن كسومال أنا أنا يسكت دوبناين ميد برافة دي ميد بابليكا أو أنا أقوان تنرت لو يدين تتكدت أقوان لودن كوي تشوغان dad biya ku taxay dad injineer way joogan waxa jiray mashruuc bari aan ka shaqeyn jirnay oo biyo leeyda oo World Bank maal gelinayo afar sandam bi ka sameeyeen afar dux arabsiyo iyo geed gabiila eden arabsiyo iyo waxa ka sameeyeen oo barxad iyo diin qaliyo dibis waad arki kartaan biyihii sida uu qabsoomeen waxay u sameeyeen ta biyihii recharge kiba soo noqday underground water kiba soo noqday waxay u sameeyeen xooli arigi halkii ka cabeeyeen geeli hatta inanta soo dhaamisay dhanka soo doonta meesha ku meedan lahayd maradeedan ka sameeyne marka ay dharkoo ku meedan lahayeen marka walaa hadii aan gacmaha la isqabsan sustainability guna horta qarankan meeshu ka liyay waa sustainability waxaan mashruucan marka la sameeyo waa in dadka community ga inta perception koga la bedelano wacyi gelino aynu ku naano war shaqada idinka haynaya wixii ma ka dambeeya qarankuna wuu idin ku gurneynaya oo qof ilaaliya loo sameeynaa taasina meesha kuma ba jirtaba ilaa weena runta sheegne marka qaranka waxa weyn in la wada mideysnaado imika maalintii wareysan jaamacadda amuud soo casmi jaamacadda argisa walaa way la yaabeen istaraatiijiyadeedii reer miiga waxay igu dhawaa markii nagu horeysay ee istaraatiijiyad ama meel ay wasaaradii leedahay aanu nimaadno waxaan ku idinka la idin baahay because idinka baahidi la doonayo inaad research kareysaan waa ya thesis ka quraan de halkan waxa la dhigay oo library laakiin ma in library la dhigay waa in la raa warbaahida saa jirtee NB3 geen aynu ku dabaqno maalin walba wax la sameeyo NB3 1 2 3 waxba isma bedelaan hadana istilaalka ween joognaa marka xayna runta inaan isku sheegnaan ilaahno war qarankan halku kaliyaya ceeb ma aha marka xal marka la helo ceebta xog la helo ayuu wax la isku sheegaa wax la qaban kara laakiin hadana qaladkiigiiba ogeyn oo xafiis iska fadhiyo sidee amuu wuxuu bedeli karta xama bedeli karo ha marka weynad wax bedelka waxa uu ka imanaya in gacmaha la isqabsado runta la isku sheego waralkan waxaan ka cunyeyne halkan halaga qabto marka xalku waxa weyn cilmi baaris la'aan ayayna haysa anagana imiga xeerku wuxuu na siiyay cilmi baarista marka waxaan weeyo problemki weynaa baan fooda la galeynaa qaranka Soomaaliland waa maasantii marka waxay u baahan tahay koow halka koobaad waxay u baahan tahay number 1 in laga ka qayb qaadasho in dhamaan ballamaha dawladda ay khuseysaa ay ka wada qayb qaataan sidii wax looga qaban lahaa arimaha oran ma iyo siyaasad cad baa loo baahan yahay way taala siyaasad cad laakiin in laga fuliyo ayan xoojinaya implementation kida waa laga yaabaa dad durufo badan ma hortaagnaan kare waxa koobka ah xagga dhaqaalaha oo kale
وحوين وحير شراء وحير شراء وحلقي يابا أرتا أرتا مركي يلقى هلا يو أرتا أدبنو دراسي أنا وبيهن وحير شراء تبيبران كقرى يو بيران تو سب سحرا أفريقيا ولا وذاك دون إنجينير كي يو حيا مركا ماي وحوي وحير حوشين ياون أي ماي وحير حوشين يا وحيا بي مكان نجم مقام حكمي ده أنا بدون كل شيء أنبقاتك وحن أنبقاتك اللي يراها وين نجم مقيه وزاردوه مركا وح قران أي وح لدتشيو وين لجسي أنبقات هالك وزير عصم مركو يمادو وين هالك تكسي قاد أو يراها أو وح أنا وده وح سو أنا وينيشيت جرين مركا أنبقات كي واحد شيء رجع كو وحياة قبل كم يدو حكم بدأين كو مركا لقى هلا يو سياسة دو فيلم بيو بهين وغيران واحدو بهانتي كو إلا أفر مكاني زمن هذا سياسة دو فلوس واحدو بهانتي كو إنا الحشا أقنتي كأي سياسة دو كفلي له وزارة الجهلة لبا وإنا يتعلى إجزاكت اللي محيط ولا دنينتي سياسة ثم سياسة حان ده كوميتمنت صدح وين هاي المالية ده دو بحني أما ريزوس كده بحني سوما أما كون جونا شغالة كشقيني سوما أما خبرت كرهات سو حياة بسودان مركا هرت السياسة ده فلين تيدون أي حتى كا وحوي بحني ده بقال حتى سياسة ده اللي بتجي يوم ما ركتي ها يوم واحد يروح كلا يمكن آدو صايم يمكن مهم أنت بدن الواحد هذا policy environment policy environment كو حاجة بأدا السياسة ده نكشقيني سو مركا حل كأنكو سودا وين هرت كوسي جود ورت بيها مركا خيراتكو خيراتكو سومالا نور الحق بالولي عدك استحقوا ولدي وحوي مين ميت شو مين مقالو شو قف وسينو بيعبو حق يولي وحنا لقو سلينا يا باهية أي لقو سلينا كو واحد شرائح مقرشيه سد حدا قرنك قرشي إندي بيتري قرشها سد حدا قرنك حكومة دن كل مي هذا يمك كتك تو معارضكو صاحب كي ما ده بس بس حقيقي بس بس ما ده ده قرش عصب أرن معي أنا إندي بيتري كلا نتشينين واحد تاني أنبقى هذا إندي بيتري جل لنا وشكري كمان أي سوق يبقي للمعارض كمر كله نشكرين يعني بيتري وحيو أركيين قرشة أي لا ده حكومة ده لكن قرشة قرن بوها وهذه حكومة ده دماته ككلا إيمانية وفلين يده أول جوة الشقي حتى دتك كشقيي وحي هاي إكسبرتيز كلا دوين شام على هالوجي يا رجال ما هن حتى عد جاروح دولود الشقي ما هاي مركا وعقل اللي سكوا جيي وين أي قرشة ينو قشرة مركا إن فكر كا partnership كي أي إن بل وحيا قار أي سوف فريستان معارض كوميسكا أي راهدان أي قعانتنا لقليا سيدا قرشياش قرنكا أريمها مهم كسياسة ديت وايدا واحد يقول أي ربان أني أنبقى هدان أو قرو اسكو ديب وحويان وحيري وحويان وإنتا سلوغي سيدا وادو سوما وإنتا سلوغي وحويان تلادو الأروري أوغي معارضي محافظ با وحي كينا زين وحبا دهورتين لغو سحمان وحيا با هو سلوك اللي دوانان كراوي waxa koob kaga xiraan koob deema ka waxay ahaydeen inay siyaasad ahaan endorse kareeyaan inay ayidan siyaasad ahaan oo ma aragtay ay taageeraan endorse kareen way dhaw ka ku shaqeeyaan waxay ka imanaysaanun waxay ka imanaysaan launching kii soo kale marka la soo bandhigayo ee dhamaan balaamihii hay'adii dhan loo yeeray cidii donoriski waaweyna loo yeeray danayaashi loo yeeray oo dhan waa ko iyagu bari la kaashan karaan hadda soo ma inay iyaguna miiska ay maadaan bay ku qurux badnayd oo anuu shaq personal aan tabayda inay mudnaan ay muhiim ahayd iyadoo laga wada dhex muuqdo ee markii qorshaha la launch gareeyay oo kale waxa markaa xal ku soo gabagabeenaya saddex wuxuu baa loo baahan yahay halka koow waa in horta la sameeyo wacyigelin xoogan la sameeyo koow waa in laamaha dawladda iyo cid kasta oo khusus ah ka qayb qaataan sidii biyaha loo qaban lahaa ama talaha ku biiriyaan ama farsamaha ku biiriyaan waa in la xoojiyo practice-ka ama talaabooyinka lagu qaban karo biyaha lagu hakin karo haddii tahay kuwo lagu hakinayo weelal ama biyo dhulka lagu hakin karo labadaas ma lagu hakin karo ama weelba lagu hakin kara iyo si guud in ma aragtay isku xirka ee dawladda laftigeed oo aan yidana xoojinayo laamaha dawladda arintan khuseeyso in marka la xoojiyo assalaamu alaykum raxmatullahi xalka anigu waxaan u arkaa saddex qodob oo muhiim ah koow ka faa'iideynta khayraadka biyaha dalka khayraad biyuhu waa khayraad dalka ay wada leeyihiin oo ay muhiim tahay ummada in looga faa'iideeyo waa sababta loo leeyahay waa in qof kasto oo muwaadin ah helo biyo ku filan laba waa in la qeexo siyaasada qaranka ee biyaha u gaarka waa in ay qeexnaato oo ay biyo rahaato ay biyaha ka cadaataban leen ama ay caanaha ay ka cadaataban leen iyaduna waa qodobka labaad qodobka saddexaad waxa muhiim isaguna ah oo aan ku soo gabagabeynayaa inay xukuumadu sameeyso ama
dawladdu ay sabayso biyo xireeno si looga faa'iideysto qulka biyaha ee ku darsamaya sanad walba badaha iyadana waa qodob muhiim ah inaan halkaas xaraf lahayn baan u maleynayaa Soomaa way halkan ku gabagabeynaya waxaan ku gabagabeynayaa in gabagabadii baan doonayaa inaan ku soo khulaasay waxaan doonayaa halkan tale iyo tusaale inaan uga diro dhowr wasaaradood waxaan u horeysiinayaa wasaaradda beeraha waxaan ku xigsiinayaa wasaaradda deegaanka sidoo kale waxaan ku xigsiinayaa maayirada degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaantood sidoo kale waxaan ku soo xigsiinayaa commissionka tamarta dhamaantood waa meelaha ay soo galayaan xil roobaadyadu in mas'uuliyadoodu ay tahay inay qaataan dhamaantood waxaan u horeysiinayaa wasaaradda beeraha oo agaasimay Cabdiqali uu nagala joogo wasaaradda waxa laga rabaa inay sii xoojiso saadaasha hawada gaar ahaan xil roobaadada lagu jiro dadka in lagu wacyi geliyo oo looga digo roobabkaasi gaar ahaan dadka degan meelaha dooxyada si ay ugu baraarugsanaadaan oo dadku aanay hadhow toola aanay ugu dhicin inuu dooxyadu ay qaadaan waa qodobka labaad wacyigelinta waa in lagu daro oo qof kasta oo muwaadira saadaasha hawada ee toddobaadka soo socda iyo toddobaadka lagu jiro labaduba ay moobilkiisa ugu soo dhacdo miyi iyo magaalo labadaba sidoo kale waa in lagu baraarujiyo dadka beeralayda ah oo wacyigelintoodaas iyagana ay ku gaadho nin walba beertiisa inay ku gaadho siday u falan lahaayeen ay uga faa'iideysan lahaayeen xilli roobaadka aynu ku jirno halka waxa kaga baxaya wasaaradda beeraha wasaaradda deegaanka wasaaradda deegaankana waxaan talo u soo jeedinayaa inay sameeyaan sareyaal lagu badbaado xilliyada adag waayo waynu ognahay lix biloodna abaar baynu ka cabanaynaa lix biloodna biyo ayna qaaday baynu ka cabanaynaa waa in xukuumaddu ay qorshe cad ka yeelato hannaankii loo xoojin lahaa ee sareyaasha jirana loogu soo dari lahaa sareyaal kale oo ummadda iyo qarankuba ay ku badbaadaan xooluhuna ay noogu badbaadaan labadaba waxaan doonayaa halkan iyaga inaan fariin uga diro oo aan ku gabagabeeyo maayarada degmooyinka guud ahaantood gaar ahaan maayarka xasimada Hargeysa xilli roobaadyada marka la joogo magaalooyinka waxaa mara biyo badan dhib badan oo ku hayaan dadka sanad wal iyo saacad wal iyo toddobaad wal bara dad baa nafa ayay nagaga go'ah waxa u dambeysay dhacdadii ka dhacday degmada macalin Haaruun ka dhacday ee xagga New Hargeysa ka dhacday baa ayaa inoogu dambeysay kolka waxaan ku soo gabagabeynaynaa in maayarka leeyahay dhammaan maayarada caasimada aan leeyahay maayarada dalkan aan leeyahay guud ahaantood inay ka raraan dadka shacabka ah ee dul degan dooxyada oo ay dejiyaan dhul ku habboon oo iyagu ay siiyaan weliba dhulkii dadkaasi ay ku badqabi lahaayeen badqab dhabara ay ku heli lahaayeen waxaan ku soo gabagabeynayaa commissionka tamarta commissionka tamartu isagana waxa looga baahan yahay inuu wacyigelin badan sameeyo waayo xilliyada roobaadka biruhu dhammaantood waxay sameeyaan way danabaysmaan oo waxay sameeyaan danabaysan bay sameeyaan ilaahay wuxuu inaga badbaadiyaa riyaha markii riyaha ay ku dhagto uu qofka bini'aadamkiina arka inay ridaas ay dhibatay laakiin mar lama oga lagamana sii digo lamana sii sheego ummadda in la yiraahdo war xilli roobaadkiibay gaadhay xilliyada markay tahay weliba markay xaaladahaasi jireen haddii dabayl ay yeeshaan xataa laftarkooda in wacyigelin la sameeyo shirkadaha laftarkooda ay leedahay waqtiyan waayo saacadaha iyo minitada ay roobku da'ayo dowladda leedahay wax uu noqon may soo wax laakiin waxa la badbaadinayaa maxay nafa badan iyo badbaadkeedii walla commissionka tamartana waxa la leeyahay adigana wax lagaga baahan yahay wacyigelin badan xilliyada ay jiraan marka la doonayo in wax la qabto xogta iyo researchka ma kala maarmaan researchku bilaa xog ma socdo runtii anigoo halkan uga chance walba uga faa'iideysanaya laamaha dawladda cid walba waxay haysaa shaqo ay haysaa shaqada ama ay hayso inaynu isku dayno in xog la helo xogtaas waxay ina siinaysaa waxyaabaha hadafka iyo qorshayaasha aynu marayno ayay ino jeexaysaa researchkuna halkaas uu ka soo baxayaa wax leedahay war la hel yaaba tala la hel xog marka la helo ayaa tala la helaya anigu waxaan doonayaa halkan inaan qaranka dhan uga faa'iideeyo xogtu muhiimad weyn bay dalka u leedahay waxa weeyaan xogta weyn dhayalsanaa kharashka ugu yar baa lagu bixiyaa mararka qaarkoodna haddii aad ba tiraahdo xog caynka ayaa caynkaas caynkaas la ururinaya shaqaalaha loo baahan yahay ama sidana la qabanaya in la yiraahdo waxyaabo kale laga doorbido marka runtii waxa weeyaan xogta qaranka ee suurshada kala duwan waan xoojinayaa xogta markaynu sameyno dadna research baynu sameyn karnaa wax kastaan waa fududaanaya haddii la yiraahdo qodobka biyaha waa run waxaan u baahanahay inaynu institutionadu kulli anagu cid walba meel bay ka soo gashaa wasaaradda biyuhu mandateka guud bay leedahay wasaaradda horumarinta reer miyigu qayb bay ka soo galaysaa environmentku qayb bay ka soo galayaa waxaanu isku daynaa haddii ilaahay nafta inagu simo toddobada kajman ee waaweyn anagu beriga laga hadlayay waxay ahayd 2012 bay ahayd shirkii ugu dambeeyey markaa toddobada kajman maabkooda iyo meesha ay dhacaan iyo mid walba xataa dherarkiisu inta uu marayo toddobada kajman oo keliya
هدي قبل ولبا ولبا مذولبا قاربا لبا قبل كده حية إمك كان واهين أوكله تقبل كمرد شيء قبل كساحل أو كده ما ذي كده حية and تقدر أوكله داد مريت تقدر سرار يصول أنت بواو ذمرة معنيه وبيها عن لباح كتجا حركة بدون تيجي كده سمان أرنتي تدبدا كشمن إن أود الله سارو ممدنا هذا يربط الدولة قيبة ذاك الدولة وحبا على قفتي لكن تدبدا كشمن هاد إن أود سارنو تدبدا بيشوب وقوم مهم سن وحوي هذا واحد كلا لاقى يربين غريان لكن كون وو وين ووح وين أمام مرا فعاد وين ذلك ترى يا هذي حر حر إيه مركب وحويان لقى سمايو ميل بيها لقى ويحصدا يمكن يتوه بيها محل قاري دات كمركو سور رقمدو مال وبدك قدر سبب ما جرتوا هدي رير ولبا ويحصلها حافظ ولبا مرك رير هبل ويحصلها سيدا بيها بيرها وراب كله وراب يأكله وبيد إنه ملهين لكن دول كانوا در دركها وكله أي أسكتش والله سمعي هاد مالها قاركود أنا وسمعينا ما البر رير بعبية مرك بيها هدي قلبا ويحصلها هيد وحلاقة يبا إن وح بيها بدك قلبا مرك وين وايل هين مرك لبضع قطبه نتوح وين نقول حوق سارية وهجاج انت صار نوضع وضيال كسوق هو بناء برنامج كي إنه كويه الناس ده لوجا فايدة يسن لها خيرات كبيها ما دام أو وقت يضع أو بدن سمال الآن عبش ده أو بدن أيكتها جن أي تهاي أبارها صار نوضع يبي له أنت وقت يضع الروبات كي يغسرها أي جيستنا أي بدنهن واو أسبوع كيسو في عايز أحيان ما تكلمش سما ما شاء الله صح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها